If you're watching this, you're probably ku soo dhawow dugsiyada dadweynaha St. Paul. Waxaan ahay kormeere guud Joe Gothard. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxay la macno tahay inaad ka fikirayso inaad ilmahaaga ku diiwaangeliso mid ka mid ah dugsiyadeen waaweyn. Halkan SBBS, hadafkeennu labadaba waa mid adag iyo mid fudud: inaan ku dhiirigelino ardada inay si dhab ah u fikiraan, raacaan riyooyinkooda, oo ay beddelaan adduunka. Xulashada dugsi ugu fiican ilmahaagu waa mid ka mid ah go'aamada ugu adag ee waalidku sameeyo. Waxaan halkan u joognaa inaan ku xaqiijino in dugsiga dadweynaha St. Paul aanu ku hayno dugsiga ku habboon ubadkaaga si uu u gaaro hankiisa. Qoysasku way jecel yihiin dugsiyadeena bulshada, halkaas oo ay arday badani ku nool yihiin xaafadda oo ay saaxiibadood kula raaxaystaan lugaynta ama inay baaskiil ku aadaan dugsiga. Halkan iskuulka bulshada waxaad noqon doontaa qayb ka mid ah qoyska macallimiinta, ardayda, iyo deriska, kuwaas oo ka taageeraya adiga ilmahaaga tallaabo kasta oo jidka ah. Dugsiyadeena magnetka ayaa ah doox kale oo waaweyn oo loogu talagalay qoysaska raba khibrad dugsi oo gaara. Magnetyadayada waxaa ka mid ah ku takhasuska luqadda Isbaanishka, Faransiiska, Mandarin, iyo Hmong, International Baccalaureate, Sayniska hawada iyo injineernimada, muusikada iyo farshaxanka muuqaalka, Montessori, STEM, iyo kuwa kale. Qaar ka mid ah doorarkeen waxbarasho ee ugu cusub waxaa ka mid ah dugsiga khadka online-ka ee SBBS ee ardayda fasalada xanaanada ilaa 12-aad iyo laba xarumood oo cusub oo dhallaanka yareer, kuwaas oo u furmi doona ardayda hore ee xanaanada, waxbarashada qoyska hore, iyo waxbarashada gaarka ee caruurnimada hore dayrtaan. Halkan dugsiga dadweynaha St. Paul, ardaydana waxay ku hadlaan in ka badan 125 luqadood, iyagoo fikradahooda iyo dhaqankooda la wadaaga ardayda ay isku fasalka yihiin iyo macallimiinta maalin kasta. Ardaygaagu wuxuu ku jiri doonaa safar waxbarasho oo qaadanaya cimrigiisa oo dhan. Barayaasheed waaweyn waxay siin doonaan agabka ay u baahan yihiin si ay u raacaan riyooyinkooda si kalsooni leh. Ardaydana waxay heli karaan adeegyo kala duwan iyo waxqabadyo manhajka ka baxsan inta lagu jiro dugsiga iyo kadib. Laga soo bilaabo waxbarashada gaarka ah ilaa barnaamijyada kobcinta ciyaaraha fudud, fanka, muusiga, iyo qaar kale oo badan, ilmahaagu waxa uu heli doonaa fursad kasta oo taala jidka guusha. Haddii aad diyaar u tahay inaad u hesho dugsiga ku habboon ilmahaaga, shaqaalaha yaga xarunta meelaynta ardayga ayaa kuu jira keliya wicitaan taleefan ama email. Waxa ay kaa caawin karaan inaad ka jawaabto su'aalahaaga oo ay xaqiijiyaan inaad diyaar u tahay inaad buuxiso arjigaaga. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada dugsiyada dadweynaha St. Paul. Waan sugi la'nahay inaan kugu soo dhaweyno mid ka mid ah iskuulada yada cajiibka ah.